hawlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo min xitaaday eeb qadiibo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسو دوادا برامشكا تحراع وراركا وعلى بادكا داوتان تلفشينكا سوم نيوز حرونت مقدشو وكلي هاي برامشكا وحامرتكوا محمد علي عثمان وكما عدير حلي باندين صور أهنا قدوميها غلاها سمطة بحنتا أو ديل ونوصو بوقضي حرونتا لحي تلفشينكا سوم نيوز وغوري سولو حلي باند waadow ma sha Allah waxa sharaxaad naga siisaa in sida labada socono gobolka Shabeelada Hoose maalmihii la soo dhaafay dhibaatooyin baa ka tagnaa tabashooyin baa jiray oo dawladda dhankeeda bal arimaha soo dhan sharaxaad naga sii alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din wa sallallahu sallama ala nabina muhammad allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda aad baad u mahadsantihiin waxaan salaamayaa guud ahaan Soomaaliya dhamaanteedii khaas ahaan deegaanka ballaaran reer Awdigil Shabeelada Hoose Jubada Dhexe ilaa iyo Gedo iyo Jubada Hoose Jubada Dhexe ilaa iyo Gedo meel kasto ay ku nool yihiin reer Awdigil assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh anoo ah gudoomiyihiin golaha samata bixinta reer Awdigil waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in nala soo gashto saddex shaati saada la socotaanba 91 waxa ciidanba meesha yimi oo la yaqaan Soomaali maanta inay la tilmaamo aysan u baahnayn la wada ogyahay waxay ahaayeen niman isbaaraley ah dadkana dhaco umadana xasuuqad mukulaal madow baa loo bixiyay dadka miyaa inay guryaha ay waardiyaan tayib wixii la jooga madawga maxakiimta isbeddelkii dambe waxaa dhacay shaatigii madawga maxakiimta ay gashteen madawga maxakiimta la yiri waxaa ninba hormuud u yahay oo ninkii asaga ahaa madawga maxakiimta markii dawladdii Sheikh Sharif TFG da ay timid general baa laga dhigay hoggaamiyashooda meesha loo daayay dawladda dhexe Soomaaliya federaalka oo hoggaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay timid iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuli al-aanadan waxa weey shaatigi waxa loo dhiibay hadana dawladda ciidamadii qaranka dalkii ayaga noqdeen marka nasiib xumo waxa noqotay in Soomaaliya federaal ay qaadato anagana nasiib u yeelan weyno taas aad baan ugu xumaa runtii waxa weeyaan aniga miyaanan ahayn nin oo booliiskii u qalmo saraakiil malahmiya umadda meesha joogto saraakiishi oo dhamaan booliiskii militarygii asluubtii wuxuu dhan waayay gudoomiyaha ku xigeenada ay gobolka Shabeelada Hoose dhinaca amaaliyada ama arrimaha bulshada ayaga laga dhigaa gudoomiyaha waa ka awood badan yihiin waa baawur kaga shaatiga ay wataan ciidamaha waardiinaya dartiis waxaan aragnaa marka anaga waxaan dareenay gumaysi adag inaan ku jirno ummadii markay wada aragtay in dheer garadkeedii dal iyo dibidba waa ka tashanay waxaan ugu tashanay in la iska dulqaado danta waxay baday hadaysan dawladda naga qaad anaga waxaan ahay dad muhaafadiina dawladda dawladda xageeda nalaga mari karin aad u jecel dawladda hoggaanka waliba cusub hadda ilaahay khayr ha siiyo maxamed abdullahi farmaajo oo hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha khayre anagu waxaan ahay dad dawladeed baan ahay oo labada gacmood baan ku qabsanay si aan u jecelnahay macdalika hooyada laftigeed haddaan u sheegan wax adiga aad rabta wax kuma siiso waxaan u baahanahay madaxweyne ra'iisul wasaare gudoomiyaha baarlamaanka dhamaantiin iyo golaha mataqaanay xilibanada kuwa sare iyo kuwa hoose dhamaantiin waxaan u baahanahay xuquuqdii aw digil ayaan u baahanahay digil xuquuqdiisi shirki soo dara ka dhacay ilaa yoomun hada
dowladda dhexe Soomaaliya inaan kala qaadano digil iyo marifle 50-50 lawa. Hadda agal sare uu jiro oo dowladdu ay federaal tahay, dhinac waxaa naga haysta ciidamo oo dal kale ka soo duuleen, gobollo kale ay degan yihiin. Aanan tegi karin maanta, haddaan tego mudanahaasaan ahay, jagaha laga siiya ama sarkaalkaasaan ahay taliya ciidan aanan ka noqon karin. Marka waxaa shacabkii reer digil shabeellada hoose oo ku dhaqnaa dhammaan waxay aad iyo aad indhahooda soo fiirinayaan dowladda xaggeedii ama aqoonyahanka dadka mumasiliinta. Waxaan ka weynay marka inaas 73 mudane ay digil iyo marifle ay ku yeeshaan dadkan baa wadaagta aan nahay oo haddana lagu tiriyo aanu ku abtirsano waxa weyn Koonfur Galbeed. Waxaa ka soo gala 73 mudane, 73 mudane waxaan ka leenahay anagoo 19. Marka wax la qaadan kara miya? Anagu meesha ay la'dahay waa muxaafadnimada qaarkeed waxay noqonaysaa way ku dulinima ku geynaysaa. Hello Maxamed Ismaaciil, waxaa sheegtay in xuquuqdii digil ay lahayd in ilaa hadda aysan haynin. Cidda ay ku maqan tahay oo is leedahay xuquuqdaasi way haysataa, ma sheegi kartaa? Xuquuqdaas waxay ku maqan tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hoggaaminahayo siyaasiga weyn oo leadershipkuna ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka horena waxaa ka maqan Shariif Sakiin baa ku maqnayd, hadda oo asaga majraha u haya asaga ku maqan tahay. Ma kala hadasheen dhibaatooyinkani aad ka sheeganaysaan maamulka Koonfur Galbeed? Toos baan ugu sheegnay, si dadbana u sheegnay, toosaan ugu sheegnay asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed isla fadhiyaan ayaa niri telefoon intaan ka wacayay, haye waa intaas xaquuqa idinkaga nooga maqan inaan xaquuqdanadna siisaan arma. Wuxuu yidhi aad buu u hadlay, wuxuu yidhi xaquuqa idinkama maqan, inta weeye waa u abtiray. Marka waxaan idhi wasiirka eeda Gaashaan Dhiga waa nin marifla, xabad xabada ugu tiriyay. Hadda waxaa ku sii siyaada taliyaha ciidamada lugta ayaa maana dhawid la magacaabay, waa ayaga. Marka alif wax mala, alif kordho yaa laga rabaa, alif wax mala, digil wax mala. Marka waxaad noo sharaxdaa saamiga qaybsiga aad ku leedihiin maamulka Koonfur Galbeed? Waxaan ku leenahay 50% baan ku leenahay. Haddii anagu madaxweynaha Koonfur Galbeed aan nahay oo ayagana ay noqdeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yihiin, anagu waxaan leenahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan leenahay. Haddii xataa ay noqon weydi madaxweyne ku xigeenka Koonfur Galbeed, anagaa lahayn. Sideedaba maamulka looma dhisaayo la yidhi madaxweyne ku xigeen, ma tahay corruption iyo eeh iyo dulinimo ma tahay? Marka gacantaada bidix xataa midig waa u baahan tahay. Madaxweyne ku xigeenka waa noo diideen. Hadda meeshana logala tashan lahaa anaga inaad mataqaana maamulkan hadda la dhisaayo maqaamka Muqdisho dadka lagala tashan lahaa waa reer digil. Xubnaha ugu firfircoon raggii qaadan lahaa waa reer digil, lagalama tashan. Marka taas waxay keenaysaa geela waa ragaadaa la yidhi, asagaa iska sii dhabaan dhaba. Anaga inay meesha ay ragaad ku jiri waa u jeednaa, yaan laisku dhabaan dhabayna. Ummaddaas ummad nabadeed weeye, ciidamaan samaynay, waa qalabaynay, dal iyo dibid baan isu soo gurmanay. Intaas ayay mataqaa marayna, waxaan intaa dhibaato la'aan wax dhiba hadda aan geysanay, wax diriska naga oo dhibaato aan geysan ma jiraan. Laakiin haddii sii socoto maxaad is leedahay go'aan waad qaadanaysaan oo maamulkii Koonfur Galbeed maamul ka madax banaan ayaad dhiseysaan? Waxaan leeyahay haddii arrintaas sidaa sii socoto, kama sii soconayso, waayo waa ujeedaa dowladda dhexe Soomaaliya dad macquula ayaa hogaaminaya. Oo anagu maanta ma dhaxayno madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ummaddii dulmasan oo ujeedo oo shalay madaraad shirka aan qabanay ay u arkay, haddana noo daawanaya dhibaatada ka jirtan ee ogyahay la tilmaamayan laysa alkabar kalmucayana, wax il haysaa la yidhi, wax la sheegay wax la sheegay wax ka fiican, wax il haysa. Isagoo noo jeeda inaan dulmanahay inuu saas nooga tagay horta dowladda filimayno, laakiin digilka inuusan ahayn kii hore ayaan sheegaynaa. Bas
لكن سيدا الله وده صعنو ما عمرك هكون فرق البيت لسمي يسا دولة ده صمالية قيب وين بي كل حد إنا دولة ديال أتكتان أو أتكالا هذا الشان وحيابات كتبان إنسان وقال ما عمرك هكون فرق البيت حي بي هرتاق وحان هرتاقا أول شيء إنا انكالا حساب تنو ماذا هوينا هكون فرق البيت ديباتة دانا حيست وايو جاغة بجاغة دي حكتة ايا لوغ مرا مركز أساقو نوانا نحكرا وقالي ولا ليالو داد وضد شاننا هاي aan qaybsana yaan karna asagaan karna inuu wax noo qaybi si cadaalad wax noo qaybi asagaan karna waxaan karna madaxweynaha ee koonfur galbeed ama madax kan federaalka inuu saa uu ka daawado asagii laftiisa dulmiye ka tah hadii saa naga daawado oo sanna wada hadashiisin dhibaatooyinka gudaha ku socdo ay dhibaatooyinka hadda naga socoto naga fiirsado inta madaxweynaha waxa uu koonfur galbeed iyo asaga isla qabaan ma dhigi karna marka hoos bay ka wada xiriiray iyo laakiin hadda ma dhahayno waxaan u dhahaynin dhibka anaga hadaan sheeganay dibna ma wadno mucaaradna ma nihi muhaafadiin oo jidan jidan gobolkaas doorashada koow inaan doornaan rabnaa maxaa abdullahi farmaajo iyo xasan al khayre kii alla kii kusoo baa hadii labadood musharaxay noqdaan mid kamid ah umban dooran doona insha allah taala sida hadda aan dareensanahay dareenka aan ka qabno dadweynaha dhan ay wada raman yihiin nin iyo odkiis haday noqdo farmaajo ugu badan ismala laakiin gobolkii duunsan baabasan dhibaatada hadda haysata yaan laga fiirsan ee xilbanaani aad u maasan tahay ee hadda maamulka koonfur galbeed uu hoggaaminayo ee madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxiis Laftagareen saamig hadda aad ku leedihiin oo kale oo dadka idin ku matala kulay dad la'aan ka meesha kama tihiin kulay ee waxa laga yaaba in maamulkaasi ee intii aad ka filayseen adweysan oo kale sideeda baan ku sheega hal haaran ma halayn niri halaal ma dhasho niri halaal ma dhasho maamulkaas waxa ku jira wax qumun oo saxma wax lagu xisaabtami maaha laakiin dad idin matal soo ma joogan maya anagu waxaan ku leenahay dawladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedka waxa hal gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed bisan ku leenahay digil oo dhan mudana kala maamul sirkaal kala sare oo hubin haysta lama arko soo idin ma matal asaga ma ma qaruuntaan intaan la eego dhan ma ninkaas bisan dawladda loo dhalay ma toos ah maxaa kaaga muuqda adiga wariye mar hadii meeshii wada qaybsi u yimaaday oo la wada qaybsaday xilalkii oo gudoomiyaha baarlamaanka oo digil uu gaaminay in asagii xitaa asaam raali ka ahayn ba nafsuhu baan raali ka ahayn haye suuq soo baxay idin raali ka ahayn suuq soo baxay oo gudoomiyuhu ku noqday waxa uu ku noqday ninka hadii shayga hadii mar ay khaldan tahay khaladaadka ku daahda shayga ay dahan neef baa hadii baad hadii mooradaad ku raago ama hoolahaada qabta ma arday waxa dadkii waxa la moodi sidii horeba qaybsiga inuu sidaan yahay sida la moodi ma waxa weeye ummadu waa ummad mutafakkirina dad dulinnimo qaadan kara ma nihi dad ayahood u fikirayo dalkooda iyo dadkooda ku fikirayaan anagu siyaasiyiin sarsare iyo mutacallimiin oo professoraan leena adduunka Soomaaliya dadkii soo dhisay 13kii SYL ed ugu badnayd hoggaankooda waxa digil buu ahaa oo dalka dhisay haddana digil baa hana qaaday digil baa boorka iska jafay cadaw badan waa na haysta hadda alaanadan waxa la baabinaya dagaalka lagu wada daafeed dagaal xun baa lagu wada dagaalkaas beel u dhaxeeya walaalahaas wada deeg oo waxaan rabnaa anigu hadda dagaalkaas uu dagaal aan aad noo dhibay wey qulubtanada dhaqaajiyay in la joojiyo dawladda dhexe joojiso yaad ku eedeenaysaa maamul goboleedkaas koonfur galbeed ayaa xaq u leh inuu joojiyo iyo dawladda dhexe Soomaaliya inay waana joojin karaan ha joojiyeen yaad ku eedeenaysaa dagaalkaas dagaalkaas waxaan ka eedeenayaa dadka weerarka soo qaadaya oo gadaal lagu wado siyaasiin baa wada oo siyaasiintaas ma noo sheegi kartaa siyaasiin dadde waaba la ogeeyay leesil khabar kale ma waaba la ogeeyayba waxa ciidankaas maalin dhaweyn dagaalka markii dhaca waxay yiraahdeen rag mudaniyaasha baarlamaanka ku tirsan ayaa waxay jiraan ciidankaas waa macuusley anaga tirsanay ayaga isku cadeeyay dad baa ka daawanaya TV-ga Somnius si toos ah kaalo soo sheegtaa siyaasiyiinta dhibaatada ka wada degmada Walaween dagaalka Walaween uu soo laabtay dad badan baa ku dhintay kuwa kale baa ku barakacay wiilina wuu taagay ilaa haddana xal laga ma gaarin siyaasiyiinta beesha hadda dagaalka wado oo yaaq barweyni iyo dhulka ka soo duulaya baarlamaanka dhexe Soomaaliya federaalka rag ugu jiro ama awsley ayaga ka dambeeyo hubeynayna meeshaas ku gumaadaya inay yihiin waa loogi noo sharax war cadwa noo sharax halaal maana cad baa la qutaay
هبل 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 وعلي وحوي هبل هبل وح كون أحسن إن وحيابها ضعية أطول صعطة دي وح ضعية كل أنواع قاب ما قاب وح ما نقول بنتبيا وربحنا اللي قاب وح وضعية مي فيريا هبل هبل وح كفي عن قاب وح وضعية نظرته وحويان رحمي وعتري فرتون ودي انتياسة وبيجا كور قبض مغشى دي حقيقيا هوشاس وحاوته حلبانا دول فدرالك دولة دا أي وطه إذا كاس مرك الحمد لله إلهي محمد دت كاس نو وكل يدل لكن هذه أشياء كتير وكل دت كنا كوال خن عن صمومه مايا قنا عادة سوحو واجي إن بتجلية الدولة دا أي ردو لك كلا نحجلاب بلاها وده دقو مرك أصلا صوبان نجينا أو ميسك ها مرك ميسك السوقي ما هذا هذا وضعي يعني له لكن هذا ما قاعدين عشت تلمام ومعنا معنا أساس مكان أيضا هذا ما صنت هاي شد وكل حاشية كتير إن إذا ما أي إذا ماذا سود دولين ولو ذوقي سقاشن يكوجي نير بضاهيد هذا عيال بضاهيد دلك يقبضن إلا يبلد حاو ملك استيسوس سيطرين هل قبيل الجود أوجي هي وها كاسد سورس شملة إن رير هبل بيع حيان ليرة ولا قف يعني والوجي مركا رجاسو ويس أوجيهين دلك نيسن لهين ملك الكي مادن حتىين بريه لوجت رجالي إذن أهان لوجت ديارن لها حتىين ملتيري إليهن بوليس بيليهن رجاس وحوي ولي بقاركود أهل السنة والجماعة اللي بهن وتحدد دجالات قبل ده حكودن دولة أود وحي لهي سوقي سي سجال بلاد بمعمل قبل الله ديساي مركوا لوجيه دت كاسه إني إذا ماذا حلك أوجيوجان وحن أتصنعنا دولة لهين نقد القاضان حلك كي مادن هل كي ماذا هو دكتور؟ ما شك. هو ما باهنت. ها واحد وباهنت هاي ما. ها. لكن محل جديد سووا قبل سنة ما عبسي بات إيه كاسو قرط. أنا هو هل ما لهم باند من أيه؟ ما لهم تاسن قاعد الله كهيه سبحانه وتعالى. واحد كست السبب إيه نقدنا؟ قدرت الله وين؟ أنا ما صنت هاي. نين كبر قنمي. مركب وحويان إذا ماذا كسو دولي قبل الله ضحى ودن كذا حلقو عليا دولة دو دولة فيدرالة. إذا ما داس أوليس بدن بانو هيا حد وهي كدن بين أنا جينا أسود القانية أنا لا بدين هل كاسية إن الجارسين إن الجامعة لسلك جلو رك رك ما أتكو وأكل إله لا حلو أنا هذا وما صنت هاي شد وأكل وركة وح كجري قدوم قدوميها برمان ك comfort بيت أسي أوليس حتى أنا كوكنا عسنين سلامة قادن كرو وحيابه أد مايا هشال الله نكاسوان ما شاء الله نن متفكرة حليمة متعلنة سياسية ويا نن أهل كرامة وي هذا ليش لقطنا وجرت بس نكاسن لقطنا وجرت دولة ما وشجعنا حساب تنميس كان حساب تنميس وصفر أصلا ميس وصفر دي السنة هي أصلا ضناينا يا وليبة دناها أيليهن مصالح الأمة الدهر أو الدجل أيليهن أجي هاي أو ميس سفر السنة يا كده هذا ينا ما يدي لكل ما صير سكستبا أي معيدين شيء إن الله كل ما أنا جابر ربيبا إن الله كل ما أستغنى الله كل ما أنا جابر ربيبا سوق الله سيد باتي إنك قالوا دين خير مكتيم مايا كونفرق بيت مايا أنا قبل هذا سمودن وأنا وتاجر سني هاي وحيابها صاب إف بحيو قدومي وأنا وتاجر سني ما شاء الله هذا نو وتاجر سني لكن ومضي سنو على هذا وأنا تاجر سني ولا هذا ما أنا وكان سلاح سبحان الله يا مكومة قناة سمحها كوري أصلا قل إذا مكون عسنين هذا مرة أصلا نفسه هكومة قناة عسن كرسي جاس أيه أصلا كقناة عسنين أصلا كقناة عسنين ها موجي أنا جماعة أيه وحن كقناة عسنين أصلا كقناة عسنين محو كرسي وفرست مرة هبوي بيل دن به جامن يا ومط دن قرن قرنة ومط دقل وقرن قرن دن أيو إني هسوية ما أنت أدي كرسي أدو كقناة عسنين مفرسان له ها وانفرسان يا صوت محيط مرة مصالح الأمة ومداس مصالح هذا سأسو جيدو سبب نقول نقول إنها جوشي أي جارن جوشي أي ربعين أي جارن سبب تضعه فريسنا يا ما فهمت مركا مدنها سو برلمان ك كرسي سو كفرديو دن باب الدعي ومداس اللي جو استعجه هي أوسن فيسن كري باب الدعي حدنا إن شاء الله ورجينا يا إنه قول بلارن أسو جيدو ومداس وكا كونفرق البسيط وكلو حكى جرا دبل توين بدن أو أمني هو غريب ضد بعد جن أو دنيرة أو هيسين وحيابه نلاش يكون معرين لحية وحيابه سرنا يد يلا يجتو لكن دولة دمرك لقي دولة وحي وهاي دي
maamul goboleedyada ayada xitaa qudheeda way ka gaabisay arrimahaasi ma la isdhihi karaa marka dhinac laga fiiriyo dowladda hadday ka gaabisayna waa u sheegaynaa laakiin waxyaabaha ay kaga gaabisay waxa weeye in ay na dhexgasho oo ciidamadaas naga soo saarto oo hadda new police noo yahay oo aseendooyinka dadka ka dhacaya dhibaatada gabdhaha kufsanaya ciidamadaas gumaadka wado waxaan xasuustaa yowmuma taariikhda lagama tegay waxaa dhacday ciidan oo shabeellada hoosta haystay ayaa nin ka mid ah ayaa nin beertiis intuu tegu yidhi beertan car soo gala anaa iska lahay orod iska tag warniyo allah alla miyaha ninkan beertayda way beerta maxaad ii wadaa markaasuu yidhi maya beertan adigu kuma aqaan anaa qaatay hadda ka balaawo qorigan haystaa haddaan ku arko lugtan ku qabanaa wuu ku jiidaya meydkadaan bannaanka dhigaya qaraabadii iyo tolkii iyo beertii tuuladii meesha la degnaa ee u sheegay wuxuu yidhi nimiyahu hadda dhibkan ay haysta ha waa la soo baxay ninkii loo yimid waxaa la yihi walaalow ninkan beertan isaga le maxaad ku haysataa maya beertan anaa qabsado yidhi dhulka aan taabsaday ay kamid tahay waayo waxaan kaa codsanaynaa inaad kala goosataan barna adigaa beerato barna isaga beerto waayo waa ogolahay wuuri dhexdaa looga kala dhuftay ninkan beertiisa gilley ku abuurtay gilley iyo sisin iyo wuxuu ku abuuri kara dhankiisa ku abuurtay tawakaltu alallah yuuri dhankiis waa u baxda fa isaga beerta dhinaciis waa u bixi weyda biqutrati aljabaar hadda moog tahay ilaahay subxaanahu watacaala ummaddu waa daalacdaay markay bax weydo tan qooqaysa uu arkay ninkii intuu u yimid todobaha bood ku dhuftay baf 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 meesha ku dilay markaasuu ninkaa iga soo qaada beerta miidkiisa iisan iga urinin hadday nimankii u tagaan inay qaadaan dameen dhulkii bay ka qaadi waayeen ninkii u sheegay waxay yidhahdeen ninkii waa qaadi weyn warna keenay yidhi saad u qaadi weysaan anaa idinla soo qaadan soo ba haldii la qabto khafiif waaba qaadmi ba daf waa la soo qaaday qabrigii la keenay ninkii waxaa la yihi bal adiga lay qaad isagaa qaaday dhabanka dhulka u dhigay markuu saas u dhigay dhab waa ku dhigay qabrigii ku dhigay waxaa miidkii ku dhigay iga fujiyay dadkii waa kala fujin waayeen waa ka soo tegeen waa ka soo arareen lama duugin sikisay ku baryeen ninkii kore oo noolaa hoosu maray isagoo meyd ah kii meydka ah kusoo kor maray ayaa subaxii looga tegay laba meyd ayay yihiin taariikhdaas shabeellada hoose waa caan dhacday wey waaqac dhacay wey la ogyahay marka dulmigii asaga ahaa weli alaanadan waa isku dayaya waxaa ka cadoonka sameeyey dulmiyaalka siisiyey weyweyn wey ma fahantay haddaba socda marka dowladda dhexe soomaaliya dulmiga shabeellada hoose laga hayo hana laga soo saaray ciidamada baawurka shaatiga oo ciidamada qaranka noo gashteen hanaga soo bixiyo taas waa otsi waxaan leenahay mudanahan madaxweynaha koonfur galbeed waxaan ugu baaqaynaa anigu reer diri haddaan nahay gobolkan shabeellada hoose iyo degmadii diinsoor ilaa iyo jubbada dhexe kan dhulkaas baahadda leh oo deegaanka naga ballaaran reer digil degaya adigaa leeder shiidir noo ah maslaxaddii ummadda adigaa yaqaan ha isku indhitarin dadkaas la xisaabtan ogolowna inaan lagula xisaabtamo dhibka lagu wadana ha laga joojiyo xildhibaane waxaa sheegtay waxaan kala sheegayaa adoo raalli ah ciidamadii 400 ahaa iskool boliisiya laga tababaray haddana la geeyey hargaadiidka markii ugu dambeeyey maalin dhawid adaa u tegay ayagoo dayactirsanaayo dhibaato badan qabsatay rafaadsan aan la hubaynin la qalabaynin ciidamadii ayagaa weli alaahnadaan weli waa xaaladooda sidii wey waxaa la rabaa marka madaxweynow ciidama waa kuwaan waa joogaan waa wax maqan maad u qabtaadi anaa tegay lugtayda ku tegay xaruntooda ku tegay hargaadaday ku haraysan yihin booliiska dowladda dhexe soomaaliya ayaa wax allay waxay arkaan raashinkay karsaan wax lakulanaan garaag ma haystaan musheer ma haystaan driiskii bisaa la siiyey saraakiisha waaweyn oo meesha hogaamanaysaan wareystay sarkaalka hogaamanaya cabdilera la yihaha meeshau joogaa aniga weli nasiib uma yeelan ismaana arkin laakiin waa is arki doonaa madaxweynihii hadduu maalin dhawid intuu u tegu yidhi hay shaqadii aad bilaabaysaan agabkin iyo waxay saanadiina la idinsiinaya shabeelladooda horeya oo weli alaanaysan dhaqaaqin laba bilood kusoo wareegtaadya haddas laba bilood kusoo wareegatay marka ma garan karo hawl badanaa taa
ciidamada hadii la tababaro intaasoo kharash ah dawladda ingiriiska kharash gelinaysay tababarkooda asaga ayda ka masuulka ah kharashaad badan gelisay markay gelisay kadib oo loo soo xiray sanad 6 bilood kadib tababarkii socda loo soo xiray ayaa la rabay koonfur galbeed in lagu wareejiyo waa lagu wareejiyo waa kacaysay waa hargeysada la geeyay hargeysadkay wali joogan culayska jira oo asleeda maxayta oo koonfur galbeed loo gelinay ma taas waxa la weydinaa madaxweynaha koonfur galbeed la weydinaa laakiin adiga waxbay ku sheegeen walaalashii saraakiishooda waa anaga waxaan ina dhaqan laga yaqaan way waayo degmada diisor ciidamo badan lagu tababaray joogan hadda alaanadan oo wax agabkooda haysta xuquuqna aan lahayn niyu boolis loo yaqaan wax lacag ay qaataan mala raashin mala waxna mala magaaladana ayaga difaaca waa dhibaatooyinkaas oo kale wax lamida marka eedan aad u jeedinaysid maamulka koonfur galbeed haddii dhanka kale loo fiiriyo ma la isdhihi karaa xilbad u doonatay waad soo weysay eed baad hawadu marsiinaysaa maya maya aniga ruuxayga ma waxaan wax rabo ummada oo dhan ayaan wax la rabaa aniga moogi aniga kaliga ma danta guud ayaa dantayda ku jirta danta guud markii la helo ee dantayda ku jirta insha Allah taala marka waxaan idin leeyahay dantanada guud waxa weeye ummadaas oo badbaado gumaysiga iyo dhibaatada dareemayaan laga qaado anshuuraadka ay laga qaadaya ayaga laga soo marinayo sida qudaartoodii iyo geeli iyo wax alla wehe meesha ku soo baxa dhamaan anshuurta laga qaadaya ayaga gacantooda ku dhaceen meel kale ku dhacayaan isbaarada aboodboodka taala iyo tan la foola taala iyo tii bar ismaaciil iyo tan tadaamun agteeda taala iyo tii mukoyga taala intaasoo dhanba hubaa laga gataa qabaa'il kalena ku faa'iiday ayaga weli ma dhaqaaqin laakiin hadda waa iska qaadayaan ayaga iska qaaday haddaan dowladda ka qaadan ayaga iska qaaday insha Allah taala fil mustaqbal qariiban ina idinka wada kulantaan oo xubnaha aw digil oo ayihiin aad ka tashataan oo sida wax u socdaan koonfur galbeed aad war saxaafadeed ka soo saartaan maxay idin tii oo alxamdulillaah waa ka tashanay war saxaafadeed dheer ma ku soo saarnay adaaba daawan doona maalintii khamiistii dhaweyd ayaa ma taqaan arintaas ka hadalnay si toos ah loo tafatiray hawada ku jirtaadan waad arki doontaa insha Allah waxaan u sheegi kartaa wax badan wax badan wax badan wixii alle wixii masaalixda ummadaas ah waa ka tashan hay inaad xitaa isku soo hadal qaadde inaad maamul ka madax banaan koonfur galbeed dhisaysaa taas hadina la gaarsiiyaa ha laakiin wali waxaan leenahay wali waxaan leenahay inta arinta dhicin ka hor tababashaysiga aan wadana ka hor waxaan rabnaa dawladda dhexe iyo maamulka goboleed koonfur galbeed oo ku abtirsan anaga digil iyo marfil aanahay anagu digil marfil kuma goyn waana ku goyna ma lihin laakiin haday iska kaayi goyaan ayaga manahana deeriyan waa ku goyna waxaa sheegtay in dhibaatooyinkani ay soo jireen xilligii Sharif Sakiina madaxweynaha koonfur galbeed uu ku ahaa haddana oo madaxweyne ka ahaa koonfur galbeed Cabdiciis lafta gareen waxyaabaha dhibaatooyinka oo idinka idin kugu hayo oo sheeganeysaan oo ilaa hadda wax laga qaban waayo maxay tahay wallahi hal aad meel aan saaraya arinta ayda ahayd waxaan saaraya mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo nagu abtirsada anaga reer digil hadana marka ma aqaana la haystiyeelnimo miya ma dhinac amniga may ka baqeen ma aragti gaabni kuma ba tilmaami karo waayo dad aragti leh weeye wixii fikradooda haddana ay nagu soo biirin la yihiin ay la toogtoganayaan ma garanayo laakiin anaga haddaan nahay ummada reer aw digil iyo biyamaal hintira iyo internet dhaxdigta dhamaantood waxaan gacan furan siyaasiinta dhan waxaan u yeerinaa gacan balaaran gacan fadsan baan u yeerinaa waxaan leeyahay kaaliya dantii intay ku jirtaa dadkii idin dooran lahaa waa dadkaane noo kaaliya taladana la wadaagaan leena waana ka bax inaad la kulantaan waxaad leedahay dadkii baan ugu fadhiyo anaga nagu matalaya baarlamaanka inaad kala hadashaan oo dhahdiin sida anaga nooma qabatee sidaan rabnaa maxaad diiday in badan hadda fayraskan ka hor weeyaan in badanaan wacnay la helnay laakiin hadda intii fayraskan dhacay ayagaaba mashquulsanaa laakiin in badan information waa u dirnay waan ka dalbanay inaan la kulanno weli kulankii ma dhicin insha Allah waana la kulmaynaa waa ka bax xilligii aad xildhibaanka aad ahayd oo baarlamaankii aad ahayd eedo waa la kulmi jirtay waxaan filaa in eedahaasi waxna aad ka qabatay waxna aad ka qaban weysay sax haddana adi eed baa jeedinaysaa saas wey waxa wey hadii ani waxna qabtay waxna ii dhinaayeen sax wey qofka bini'aadanka saas laga rabaa horta talaabadii koowaad ay wax ka qaban lahaayeen ha noqoto in baaw shiirinka la simo
maamulka koonfur galbeed iyo tan dawladda dhexe intaba la fadhiiriyo. Hadda madaxweynaha khayr allah siyamaanan dhaweyd wuxuu aad iyo aad ugu farxiyey maqaamka muqdisho ayuu tilmaamay ilaa iyo 7 xibnood in la siinayo. taas marka raggii lagala tashan lahaa yaa waay hal gabar oo digli mirifla ayaa ka hadashay baarlamaanka, ayaga kale maxay ugu hadli leeyihiin? Ma ansixin karaan ayadoon la lafagurin xibnaha si loo wada dhanya loo qaybsanin, ma lafaguri karaan, mana la soo saari karo. Wadanka xilliga la guru galaa doorasho buu wadankani galaa, xildhibaanada hadda jooga waxay ku laabanayaan deegaan doorashadoodii. Saas waa. Dadka idinku matala baarlamaanka Soomaaliya, kuwa soo noqon doono oo sidaas ku bixi doono u muuqataa isleedaa mise way soo laaban doonaan haddiisan arrintan dhibaatooyin afka Allah wada subxaanahu wa taala. Nin kastaba calaf uu leeyahay, Ilaahay baa wata subxaanahu wa taala. Aniga waxaan leeyahay dad dulman baa tihiin, dulmiga idinka saaraynaa weli waa wada fahnay insha allahu taala. Shacabkiini dhan baa dulmane, inaad mumahaliin naqata aad idinka reebayso ma laha, laakiin dantiin haddaan idinka reebin oo danti shacabka haddaad gabteen dan baad xildhibaan laan ahaanaynaa. Anigu xildhibaannimo la doortay sanadka maba rabnaba, ilaa danaha anagoo dhanna loo oofiyo reer digil haddaan nahay, miiska wada hadalka iyo go'aamada markay soo baxaan kadib ayaa wax dhici kara. Ummadda kale haddii isdoorato anagu wax doorashadana gadaal ay u dhicisa. Aad u mahadsan tahay gabagabadii barnaamijka tixraaca wararka ee TV-ga Som News ayaan isla soo gaarnay. Baaqaaga ama talada aad jiidinaysa maxay tahay? Baaqa waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliya dhammaan, intii samaha iyo wanaaga ku talisa dhammaan, intii waayo arag ahoo wax garanaysa dhammaan professorada dhammaan Soomaaliya, dhibaatada haysata reer awdigil nala arka oo u horeysa dowladda dhexe Soomaaliya federaalka. Waxaan leenahay maamulka koonfur galbeed baaqa aan u diray waxa weeye, walaalow taliyaha naga tahay, mas-uulka naga tahay, leadershipka na hoggaaminay kuma necbin, laakiin xaqi aan leenahayna si xaqa naga dhig ogolow inaan xaq aan kugu leenahay oo adiga aad sidato miiska noo soo saar, ogolow 50-50 inaan kala qaadano dad wada dhashaanahay, hana kala goynin dalka, ha kala jarin. Gudaha khayaar inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka tixraaca wararka. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Maxamed Cali Ismaan oo ku magac dheera xildhibaan Diisoor, ahna gudoomiyaha golaha samata bixinta aw digil. Barnaamijka intuu hawada ku jiray saaxiibkiina Cabdiraxmaan Weebere ayaa idinla socodsiinayay, dhanka kaamiradana waxaa gacan weyn ka geystay. Aan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Cismaan Xuseen. Ta intaan barnaamijka la mid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. I'm sorry.